wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland oo weheliya taliyaha ciidamada qaranka Soomaaliland ayaa kulan waxay la qaateen guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Soomaaliland, taasoo ay warbaahintu dibajoo ka ahayd kulankani. Ayaa markuu soo idlaaday kulankan, waxaa warbaahinta si wada jir ula hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland Ciise Axmed Yuusuf Xawar iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Soomaaliland Cabdilaahi Balaaki. Waxaana hadalka ku horeeyay guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Cabdilaahi Balaaki, waxaanu faahfaahin ka bixiyay kulankan ay wada qaateen wasiirka iyo sidoo kale taliyaha ciidamada qaranka Soomaaliland. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa ka guddi ahaan guddiga arrimaha gudaha nabadgelyada difaaca golaha wakiilada oo aanu kula kulanay halkan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada qaranka oo aanu ku kulanay halkan shir labada geesood ah oo ku saabsan warbixin guud oo xaaladda dalka iyo wada shaqaynta golaha wakiilada iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo howlaha ciidamada. Warbixin guud oo aanu kala qaadanay howlihii aanu u igmanayn aanu golaha wakiilada uga imaanaya qarankaba ayaanu ka wada hadlaynay, ka wada shiraynay, isla afkaranay si wanaagsan talooyin wixii aan isdhaafsanaynay iyo wixii aanu sidhiba isdhidhi. Waan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee ay nagala soo qayb galeen shirka iyo aaraada iyo talooyinka aanu isdhaafsanay iyo warbixinaha guud eenu kala qaadanay labadee dhacda. Waxaanu dhinac uga wada jeesanuun in hawsha qaranka ee aanu labadeedba u igmanahay aanu ka wada shaqayno. Waxaa isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay oo kulankani ka warbixiyay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland Ciise Axmed Yuusuf Xawar. Waxaana uu ku dheeraaday kulankani iyo waxyaabihii kala duwanaa ay ka wada hadleen guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Soomaaliland. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa waxaweye butjarka waxaweye ama waxaa su-aashu waxaweye waxaa laga qaataa ama laga dheeda xogta weyn waxay xambaarsan tahay xogta waxaa ku soo ururaysaa jabaadda ka abuurantay gobolka Sanaag. Maxaa masle soo qaaday, wax maiska weydiiseen, maxaase kaga harsantay si mugle oo waafiya baan uga wada hadalnay. Waxay tala naga kordhinayaan baanu isweydaarsanay. Waa wax dareenka aanu qabno ka wasaaradahaan iyo ka ciidan ahaan ama ka qaran ahaanba ama ka dowladahaanba bay guddiguna qabeen inay caqabad ku tahay qarannimada, inay dhiigbax ku tahay inagoo intilaasisano wa qaran ahayn jira inaan maanta jabada dhexdeena ka abuurmaan boog inay nagu tahay oo dheelaacayn ay ku tahay boog qarankeenna ku tahay baanu la aragnay sida ugu munaasibsan ee hawsha lagu soo afjarana karo inaan ka qaar ahaan iyo dowlad ahaanba iyo kago guddi ahaanba ay nagala taliyaan qaadano hawshaas sida ugu dhaqsaha badan shaaray u soo afjarana. Ninka caaro la yidhaahdo waa ogtihiin abaanduulihii tal guutada saddexaad ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee gobolka Sanaag abaanduulihii dib u baxay sabab kastaa ku dhacday khilaaf yimi wuxuudan uga goostay askar askar iyo maleeshiyaad qoyskiisana buu samaystay. Shirkii wada hadallada lagu heshiisanayay meelihii walaalaha halka xurgufta ka dhacaysay baayana ka dhacnacsooday wadahadalladii iyo shirkii alxamdulilah wanoo soo dhammaaday. Wejigii labaad wuxuu ahaa hawsha caare iyo nimankii dhallinyaradii la cadhaysnayd wax kastay tabanayeenba in ka guddi ahaan ee guddigii qaranka ama dhexdhexaadanaysay shirkii daadiyanaysay ka socday elefor iyo ka qaran ahaan buu mas-uuliyiin dowlad ahaanba in la galo bay ahay wax kastaasaa marinay caray wuu guurayo xududeena waa ka baxay budlan buu ka taliyihii abaanduulihii labaad ee hadda saad sheegteen oo isna aaga guutadaa saddexaad waa ka dabatay waa ku biiray. Waxaa sababay inuu ku biiro isagaa uu diinaysaa telefoonka saraadihii taliye mas-uul qaran buu ahaa, mas-uul ciidan buu ahaa, cidi caqabad kumaa inuu isagaaba ciidamada maamulayay wax kastuu macnaha dareenkiisa ama uu dareemay ama uu tirsanayay anuu hadda su-aashan baan weydiino ugu biiray iyadoo saas haddana waxaanu diyaar u nahay xalka ugu wanaagsan ee hawsha lagu soo afjari karo waa maaha wax aniga ciise ka wasiir ahaan keliya dusheeda saaran maaha wax bulshada ka hadlaysa
أوحك قرن هان سومالي لان شعبك اسمالك سوشوغو إنه أوش أسنقاس وأفجرته دان توقو جرتا يد إيوين أيدوك كوو قاتهين إنه كوو ذا شغينه وإنه نوده أوش معناه وراك موية إنه دباتك معناه كسي هورين أمبا مسوليدو تايي وعقلك السليم قاينة تسنين عبد الله ريراش كالسان تيفي أهرقيسا.